episode A platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. Why are you getting tired? Culture, then the voice of storytellers. Kusoda wada codka ubah wa qaybti lixaad season 2 ama kalkii labaad maanta waxaan la joogaa Sayid Ahmed wa Quraa ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Bugaagta uu Quraa Ahmed waxay u badan yihiin taariikh afarta buugba waxay ka hadlayaan taariikh kala duwan ama soo yeelka Soomaalida qayb ka mid ah. Maanta wada sheekaysigana yeelanayno waxaan kaga wada hadlaynaa ururada la yiraahdo waxay dhaliyeen xurriyadda Soomaalida. Ururka ugu magaca dheer waxaa la yiraahdaa SYL. Sayid, SYL waa maxay? Kulliba waa laga yaabaa in albarka hore loo kala qaybiyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo xataa Jabuuti oo dee iyada lafteeda xisbiyo gooniya lahayd. Laakiin su-aashan ah SYL oo runtii magaceedu aad loo maqlo iyo SNL oo xagga Somaliland ah waxay soo bilaabantay waa markii uu Ingiriisku gacanta ku dhigay qaybtii Soomaaliya oo ahayd runtii muddo dheer kusoo jirtay maamulkii Talyaaniga. Weliba dagaalka labaad intaanu dhammaan 1940-kii ayaa Ingiriisku ka qabsaday Talyaanigii oo Talyaanigu markaa uu ahaa dalalkii taageeray Jarmalka oo ahaa markaa weliba xisbi faashista ah oo xisbi faashista oo ninkii la oran jiray Benito Mussolini ayaa madax ka ahaa. Marka waa laga adkaaday waxaana qabsaday Ingiriiska. Halkaasay ka soo bilaabmaysaa xisbigan SYL uu ka soo bilaabmaya. 1943-kii waxaa samaysmay urur dhalinyaro ahaa oo marka hore kilaab ahaan waxay la baxeen Somali Youth Club. 13 dhalinyaro bay ahaayeen waxaanay ka codsadeen maamulkii Ingiriiska oo ka duwanaa markaa kii Talyaaniga. Talyaanigu aad iyo aad buu u dhibi jiray Soomaalida oo cadaadis weyn oo dee faashista waanu garan karayna ayuu runtii ku hayay. Laakiin Ingiriisku si dabacsan ayuu wuxuu u bilaabay in uu furfuro haddii xisbi la furanayo haddii la doodayo wax badan buu ka bedelay. Dabadeedna dhalinyaradaasi waxay tuseen inay u baahan yihiin kilaab meel ay isugu yimaadaan. Library baa ku oli jiray sidaa taariikhda ku hayo Muqdisho. Library dhalinyaradaasi isugu yiman jireen waxay ahaayeen weliba dadkii markaa dadka u ahaa dee indho u ahaa kilaab. Markaa dad badan baa ka yar biyo diiday xitaa magaca oo qaar waxay yidhahdeen waa meelaha lagu tunto, qaar waxay yidhaahdeen waxa weeyaan kilaab waaba xaggii af carabiga ka eegano waxa weeyaan waa ay. Markaa waa la yar diiday. 2 sanadood ka bacdi ayuu isu bedelayaa SYL oo ah 1974-kii. Maxaa dhacay 1974-kii? Sababtan ku weydiinaya waxa weeyaan dhalinyar fara badan oo waxa jirta aan aniguba matalayo oo runtii taariikhdaasi aad uga khaldan tahay. Iminka intan dambe casriyadan dambana turjumaad cusub la saaraba dhalinyarada iminka iyo xitaa intayadii hore iminka dee sii udayoobaysaba wax badan baa khaldan. Xitaa ilaa dadkii lixdamaadkii soo kacay 70-aadkii 80-aadkii 90-aadkii ilaa hadda wax badan baa khaldan runtii. Laakiin marka deemka sheekadan aad baan jeclaysanayaayo waxa weeye dhalinyarada dambe inaanay taasi ku dhicin oo ay iyagu baari karaan. Maanta adduunya waxaynu joognaa wax walba ay fududahay sida lagu helo oo aan markii hore aan la heli jirin. Marka in la fahmo oo dhalinyarada waliba inta xiisaysa taariikhdu ay baari karaan oo ay iyaga oo laybrariyada Yurub, Maraykan, meel kasta waxbay ka heli karaan waxay ogaan karaan wixii xilligaas socday. Waa dhab oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo SYL way soo halgantay. Su-aasha marka way soo halgantay waxaa imanaysaa oo maxay la halgamaysay? Waxay la halgamaysay gumaysigii. Marka horta ereygan gumaysiga laftiisa ayaad moodaa in dhibaato weyn uu ku noqon karo qofka Soomaaliga ah. Waa xilliyada dadku waxay doonayeen in dadka la kiciyo oo markaa erey gumaysi iyo magaranaysa ayaa aad looga hadli jiray. Dadka Soomaalida si toos ah cid toos u gumaysatay oo gumaysay oo ka dhigtay addoomo ma jirin. Laakiin de maamul baa jiray aynaan fahansanayn, Soomaalidu aanay aad fahansanayn. Maamulkaasina dhibaato badan buu keenayay, gaar ahaan markaa kan Talyaaniga ayaa faashista ahaa. Dhibaato badan buu geystay, dad badan baa uu dilay, dad badan buu dhibayay. Xitaa magaalada muu ogolayn Muqdisho kale in dadku ay isu socdaan muu ay soo ag maraan xitaa ama hudheelada galaan muu ogolayn. Midab kala soo macnaha aan bareera buu wadiisa. Laakiin sida kale dadka miyiga iyo dagu ka baqayo toos umu gumaysan karayn.
halgan ka waxa la isweydiin karaa yey la halgamaysay ama yey la dagaalamaysay aswaal xilliga islaam ka markii uu ku sheegay waxa qabsaday ingiriiska ingiriiska weydiisteen in uu u furo klabkaas ama ururka ama meesha ay isugu imaanayaan waxaanay noqotay inay marka dadanahooda iyo Soomaalinimada iyo wixii marka arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan laba oran kara marka halgan laga hadlayo sida adduunyada aan ku naqaano wa halgan ama hubaysan ama mid siyaasi ah mid hubaysan ma ahayn oo inta hub qaateen ay dad dagaalamayeen quriyasiteen ma aha oo waxyaabahaas waxay ka hor imaanayaan marka la ilaado halgan baa la soo galay halgan baa la soo galay qofku wuxuu isweydiinayaa damac ciidan baa jiray oo dagaalamayay xurriyadda u dagaalamayay waa maya waxa weey dadka Soomaalidu way jeclaayeen in ay markii fahmeen inta hore ma bay fahansanayn markii fahmeen inay ka baxaan maamulkan waa bilowgu u ahaa ururkan dhalinyaradu ay isugu yimaadeen in uu noqdo urur arrimaha Soomaalida ka shaqeeya marka halkaas ay horta ka bilaabmaysaa halganka aynu aad u maqallo oo aan ahayn mid quriyistan ma ahayn mid xabadistan ma ahayn su'aal baa marka ku timi isla markiiba isagoo ururku cusub ingiriisku waxa uu doonay in uu ogaado dadka Soomaalida maadaama gacanta ku hayay NFD iyo Somaliland iyo qaybti Itoobiya ee ballaarnayd ee Soomaalida iyo qaybta Soomaaliya oo marka gacanta ku hayo ayaa qorshe wuxuu keenay ahaa qorshe loo bixiyay beebni loo oran jiray mar ah xogayaa marka ahaa arrimaha dibadda ee Ingiriiska 46kii wuxuu qorshe soo dejiyay ah in la sameeyo Soomaali weyn oo isaga lagu ogaado maamulahan halkaas horta hadalku ka bilaabmaya halka weeye halka inta badan aynu maqalaa istaa fartiga maxaa dhacay ingiriisku wuxuu doonayay inuu horta maamul guud isagu sameeyo oo ka dhaxeeya dhulka Soomaalida oo dhan oo Djibouti ka maqantay arrinkaasna runtii waa fursad weyn bay ahayd oo Soomaalida soo martay dad badan baa waxay markii arrinka la maqlay waa la xiseeyay waxa laga yimi Somaliland oo weli salaadiintii ugu badnayd ay ka yimaadeen waxa ka yimi xisbigii markaa ka jiray ururkii ka jiray Soomaaliland ee SNS gudoomiyahoodii iyo xogayahoodii Maxamuud Jaamac Urdoox ayaa ka mid ahaa waxa laga yimi xagga Itoobiya Soomaalida Itoobiya Maqtal baa ka mid ahaa oo ahaa Suudaan caan ah oo deegaanka dadka ugu caansan reer family-ga reer Maqtal ayaa ka socday waxa yimi dad badan baa ka yimi xagga NFD waxa la xiseeyay ee xamar la isugu yimi wax kale ma yahayn waxay ahayd maadaama uu la yidhi dhulka Soomaalida oo dhan waa la midaynaya ayay dadkaasi isugu yimaadeen laakiin waxa lagala kulmay Muqdisho wax ka duwan waxa lagala kulmay dad iyaga isku maqan oo ishaysta marka laga reebo SWL SWL lefteeda dawaal la haystay xisbiyaha ka jiray Muqdisho fara badan oo Talyaaniga marka la oran karo way taageersanayeen oo lahaa Ingiriis oo na dhaaf Talyaaniga oo noo soo noqo marka xisbiyada ayaa runtii waxay dhaliyeen buuq fara badan wafdi baa yimi ka yimi qarabada midoobay oo la yidhi hal la eego dadku waxay doonayaan Ingiriisku qiyaastii haddii aad u eegto taariikhdaas waayo meelo badan baad ka helaysaan arrimihii lagu wada hadlayay xataa warqadii la isu dirayay ayaad helaysaa waxa uu Ingiriisku aad u filayay inay dadkaasi oranayaan Ingiriiskan doonayna oo dabadna uu maamul guud ilaa Soomaaliland Itoobiya da Soomaaliya NFD wuxuu dhan isaga lagu ogaado saas isagu filayay laakiin SWL waxay tidhi may waxaan doonaynaa inuu United Nations ka loo dhiibo ururradi kale oo dhamina iyaguna waxay yihiin Ingiriiska ma doonayno ee Talyaaniga doonayna marka dhamaan waxay ka sidmeen in aanay Ingiriiska horti doonin dadkii ka yimi Itoobiya Soomaalida ka timi iyo kuwii ka yimi Soomaaliland waxa ku dhacay marka filanwa waayo waxay moodayeen in la midaynayo wadanka oo dhan laakiin waxay la kulmeen dad ku dhawaaqay Talyaani baan doonaynaa arrinkaas markaa runtii wuxuu dhaliyay isku dhac waana markaa dad badan ku dhinteen waxa wataaka markaa dhimatay markaas waa markaa lefteeda oo ayay waxay la socotay sida la tilmaamayo taageerayaashii SWL bay markaa la socotay tirada ku dhimatay ee shacabiga kaga dhimatay runtii ma hayo laakiin waxa la sheegaa horta inta la tilmaamo xafiiskii SWL shoo kale loo jajabiyay dadka markaa waxaan jajabinaya ee waxlaynaya ee la islaynaya ma aha Talyaani quriyasita ma aha waa Soomaalidu waxaan islaynayaa laakiin waa dad qayb u arkay iyagu fikir ahaan in Talyaanigu uu macnaa u yahay inuu soo noqdo dabcan marka dambe uu soo noqon doonaa isagoo si kale ku soo noqday Talyaanigu marka dambe uu soo noqon doonaa oo dawaa kan joogay ilaa iyo 1 July lidinkii Talyaaniga laftiisa Yurub xisad kale ka taagnayd markaas oo isaga laftiisa waa la qabsaday
arinta sidee u saameysay dhaqaaqii markaa ka socday dhulka wa halka arki kara uu ka dhacayba ninkii dagaalkii labaad uu dhamaaday waa laga adkaaday Talyaanigi Ingiriis iyo Faransiis iyo Mareykan iyo Ruush ayaa ku xoog batay oo ku xoog weynaday Jarmalkii isagoo markaa Jarmalku la socday markii la qabsaday xoogagii Ingiriiska waliba gacanta ku dhigay Talyaaniga dhulkii uu maamuli jiray Talyaanigu may badnayn markii horeba may badnayn sida Faransiiska iyo Ingiriiska umay badnayn Eritrea iyo Liibiya iyo Soomaaliya oo kaliya bay ahaayeen saddexdiina waa laga qaaday maamul baa loo sameeyay Talyaanigii maamul taabacsan qolada markaa adkaatay afartii adkaaday ay iyagu dee ay maamulayaan markaa wuxuu ka codsaday isla markiiba in dhulkii uu haysan jiray loo soo celiyo doodda halkaas ka dhalatay xaggan Muqdisho kalena markaa waxa uu joogay shacabi badan baa joogay dad badan oo ciidankii oo waxtee laga qaaday hubkii laga qaaday baa joogay dad mutacallimiin oo fara badan oo Talyaanigu meesha kuma dhashay haday doonaan ayaa joogay markaa way ku adkayn inay mar kaliya ka tagaan sababtaasay u soo dhex galeen waxaanay markaa daba sameynayaan SYL ayay dib uga dhex toosayaan oo waxay ka dhex sameysanayaan dad taageersan maamulka Talyaaniga oo halkii markii hore ay lahayd SYL Talyaanigu hanna laaf waxay noqonaysaa inay iyaga laftooda ogolaadaan in Talyaanigu joogo waana sababta uu joogay 10 sanoado dambe hadaba marka uu Ingiriis muddada kooban haystay oo gacanta ku hayay afar Soomaaliyeed oo Djibouti oo kaliya ka maqan tahay oo ku guul dareystay inuu isu keeno afarta oo gacanta ku hayay maxay noqonaysaa talaabadiisa xigta Ingiriiska waxa uu sameeyay marka runtii dhibaatooyinka Soomaaliya hadda haysata oo ah in dhulkii NFD uu gacanta u geliyo Kenya uu sii hayo markaa oo uu ka dhigo NFD inay gooni tahay Soomaaliland inay gooni tahay dhulka ugu ballaaran ee Itoobiyana wuxuu gacanta ka saaray boqorkii Haile Selassie oo waliba halka haddan ku daro aanay cadayn ilaa maanta xadka u jeexan ama ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waa xad aan la isku raacsanayn sababta keentay waxa weeye marka uu ku dareeyay Itoobiya may jirin heshiis cad oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanku wada galeen ama Haile Selassie iyo boqortooyadii Ingiriisku heshiis may wada gelin ee si toosun buu ugu wareejiyey ilaa maantana ma aha xad la isku raacsan yahay marka imiko kale maabka kharada adduunka haddii aad eegto laynka xadka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya waa layn siman oo xiriirsan laakiin marka dhanka koonfur loo dhaqaaqo waa googo'an yahay laynku macnaha ay tilmaamaysa googaasi waxa weeye la iskuma raacsana waa ku meel gaad garan maayo in runtii dadka badidooda inay kulli dhalinyarado kale imika inay ku baraarugaan oran maayo hubka qaato la dagaalamo waa inagii waba isku dhiidane laakiinse waa arrin jira ma aha xad la isku raacsan yahay weeye macnaheedu waxa loo sameynayo kala googa waxa weeye la iskuma raacsana muran baa ka taagan way waxaan aan maqlay in Haile Selassie uu sheeganaya marka cabir ahaan uu leeyahay Ingiriisku wuxuu siiyay dhul 150 kilometer waxaa la raacay runtii sababta ka dhigtay xadkan Soomaaliland isagu inuu yahay mid la isku raacsan yahay waa 1897kii ayuu Ingiriisku wuxuu heshiis la galay Talyaaniga oo xadkan dhinaca Soomaaliya iyo Soomaaliland waa marka uu la galay heshiiska waa 1897kii wuxuu kaloo la galay isla xilliyada boqorkii Mililik Djiboutina wuxuu la galay Faransiiska 1888kii marka way cad yihiin xadka uu Ingiriisku Soomaaliland Protectorate uu leeyahay waan ilaalinayaa xad cad buu ka dhigay oo la garanayo oo mid walba uu la galay dalalkii markaa gacanta ku hayay kan Soomaaliya iyo Itoobiya Talyaanigu lama gelin heshiis boqorkii Itoobiya lama gelin ee wuxuu doonay inuu xoog ku muuniyo oo uu qabsado ilaa iyo Itoobiya in badan marka dhul buu markii hore ka qabsaday marka dambana wuxuu qabsadayba Itoobiya dhul oo Haile Selassie uu baxsaday boqorkii xitaa meesha uu ka cararay herar buu qabsaday Addisabeebu buu qabsaday weliba ciidanka qabsaday Itoobiya waa ciidankii ka yimid Soomaaliya markii dambe iska soo difaaceenna kolba meel baa la istaagay oo waxaa inaan maqasheen waa laga yaabaa dagaaladii walwaal oo kale ceelasha walwaal marba halkaa la joogay oo xadku halkaa ahaa mar buu ka soo durkay oo hadana meel kale ahaa markan dambe waxay ku soo celiyeen inuu ka noqday imika aan la isku raacsanayn marka ilaa hadda ma aha xad la isku raacsanayn maaha dhalinyartii markaa beriga joogtay aqoonta lahayd miyaanay dareensanayn xadka gobolgaadka ah sida laga waxa runtii beriga hore waxa jiray way koobnaayeen dadka aqoon leh
waayo haddii aan halka dib ugu yar noqdo markan SWL ay samaysmaysay hore intaan Talyaanigu gacanta ku dhigin waxa jiray niman aqoon fiican lahaa oo weliba ka tagay xagga Soomaaliland ka tagay waxa kamid ahaa ninka la wariyay Michael Mariamo oo aan walowada garanayo ninka kale dadku aad uma yaqaanaan laakiin ina Salool baa la wariyay jiray labaduba waxay Kristan bay ahaayeen laakiin waxay labaduba Soomaali bay ahaayeen reer Soomaaliland bay ahaayeen waxay ahaayeen dad wax bartay waxay Soomaalinimada markaa iga jiidanaysay waxay u tageen SWL waxay la dejinayeen heerarkan maadaama ay fahansanayeen in hadad kale noqonayaan kuwa la isku raacayo markaasay runtii aad uga hadlayaan waayo waxa kamid ah markan dambeeyta Soomaaliland qaybtii hawdka uu Ingiriisku ku wareejinayay Itoobiya wuxuu ahaa Michael Mariamo ninka dadaalay ee dagaalamayay ee siyaasad ku dagaalamayay ee kiciyay ee odayaashii kiciyay ee geeyay London 1954 inay kala garamaan ayay dhulka laba dhulka yagii waayo heshiis baad la gashay 1884 ayay heshiis la gashay odayaashan taa ayaa dhulkoodi bixisid maaha hadaba SYL sidii xurriyadda u dhalisay waa laga yaabaa in lagaga duwanaado laakiin waxaan u arkaa SYL xurriyad may dhalin dabcan urur bay sameeyeen urur lagu faani karay sameeyeen ururka dadka sameeyay oo kale 13ka adba looga hadlaa waxa dareemaysaa inay iyagu 13 daacada oo dhalinyaro oo maskaxdood furan tahay inay ahaayeen may ku qaybsaneen qabiil maanta waxaan jecelay inaan halkan xitaa ka sheego mid kasta qoladu ahaa anoo uga jeeda inaynu fahanno habkay ku samaysmeen iyo habka marka dambe ay isu bedeleen oo noqonaysa tan maanta aynu ku jirno xitaa maanta Soomaalidu waxyaabaha ay ku jirto ee hab qaybsiga la yiraahdo xagga marka wax la qaybinayo wax la yiraahdo 4.5 yahay wax la yiraahdo ayaan doonayaa sababtaasan u sheegaya qoladooda 13ka waxa laga yaabaa dadka bidoodu inaanay aqoon dad waaweyn oo maanta xirro laban garanayn laakiin ujeedadan kale ayaa wax weyn halkan ku sheego in ay dhalinyaradu ay fahanto 13kaasi niyad wanaag bay ka ahayd laakiin isla markiiba laba sanadood kadib ama 3 sanadood ugu badnaan way isbedeleen waanan sheegi doonaa sababaha isku bedeleen waxaa kow ka ahaa oo gudoomiye u ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin iskuul baa lagu magacaabi jiray isku yaalay Xamar waa lagu sharfay maadaama uu ahaa gudoomiyahoodii uu ahaa ilaa uu naxariistay wuxuu dhintay isagoo da'yar waxaa la ilaahay 70 jir buu ahaa ama 30 markuu geeriyooday waa gudoomiyihii wuxuu ka soo jeeday bulshada ama beesha Banaadiriga Xaaji Maxamed Xuseen ku xigeen buu ahaa isaguna waa Banaadiri Maxamed Cali Nuur isna waa Banaadiri Dheere Xaaji Dheere waa Banaadiri خليف فودو معلن عبد الله وبنادري محمد عثمان باربي وبنادري وفير صدى مركا مركا اللي حدا سيهين بنادر بنادر كسوي وليبو وارهير بنادر ما ها صومالي دي قلت راه هيد ماها وارهير بنادر وارهير حمر ما انتا يو لحلمات يكدب اوود كماي لحاين بدتك نوكا صومالي ده لكن صدح هي طبعا كان واحد كنتو سيسا إني أهاين دتكي نقارا هيستي دتكي البحنمة لها دتكي أقون inta doonta waxa gaarsiisnaatay lahaabay ahaayeen lix laas waxay ahaayeen reer Banaadir Yaasiin Haaji Cismaan oo noqday xogayaa Yaasiin Haaji Cismaan Sharmaarke waxa uu ahaa majeerteen Daahir Haaji Cismaan Cali Xasan Maslax Bandura iyo Lubnaanis jiray Maxamed Xirsi Nuur afartaasna waxay ahaayeen majeerteen bay ahaayeen marka waxa sidaa u leeyahay macnaha tiro la qaybsanayay meesha ma jirin waa markan dambe loo abtirinayo ayaa la arkayaa inay intan isku reer ahaayeen laakiin waa dhalinyaro isgaranayay oo isu yimiday iyagu ahaayeen Cismaan Geedi Raage oo isna iskuul caana la oran jiray Cismaan Geedi Raage lagu sharfay loo oran jiray Xamar iyo Maxamed Faarax Hilowli waxay ahaayeen abgaal Maxamed Cabdullaahi Xayeysi wuxuu ahaa Isaac Habar Awal waxa laga yaabaa dad badan inaanay garanaynba marka iyagu maxay isugu yimaadeen in ay baahi jirto Soomaalidu ay u baahantahay dad hormood ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya maadaama ingiriiska maamulkiisu ilaa jigjiga gaarsiisana waxay ku fikirayeen ku hambiyeen ilaa jigjiga ilaa iyo NFD ilaa dhan walba ilaa iyo bari iyo boosaaso inay ka sameeyaan xafiisyo danaha Soomaalida ka shaqeeya ugu dambeyntana ay noqdaan maamul weyn oo Soomaalidu leedahay ujeeddadu saasay ahayd laakiin laba sanadood kadib 1944 ilaa hawl naxariis horta gudoomiyaha geeriyooday kadib Haaji Maxamed Xuseen oo reer Banaadirsna ayaa noqday gudoomiyihii isbeddel baa yimi baaritaanku halkaas ku jiraa waayo waxa yimi isla markaa qayb qaybsi iyo qoro iyo waxba markaa meesha soo galay Haaji Maxamed Xuseen wuu ka baxay Dheere Haaji Dheere wuu ka baxay
rag fara badan ba xilliga ka baxay isbeddel baan ku dhacay marka SWL waana marka dambe ee talyaanigu u gacanta ku dhigayo ama aan oran karo protoliani ayay marka dambe iska ahaayeen waayo markaas ay ahayd in laga dagaalamo oo waayo xornimadii waabay haystaan in marka ka dagaalamo talyaaniga la ilaahdo ma soo noqonayo ayay ahayd laakiin se talyaanigu wuu soo noqday hata waxay ku tusaysaa talyaanigu waxyaabo markii dambe fulinayay waxa la dilay ninkii master wakiilka uu ahaa ayaa xamar dhexdeeda lagu dilay ay Soomaalidu dishay waxay isu bedeshay SWL waxay is haystaa tan maanta taagan oo kale ayaan oran karaa laakiin waa laga yaabaa dad badan marka dee duuduubka lagu amaanayo waxa laga dhigaa uun in weligeed wanaagsanayd ma qabaan uu isbeddeladu halkaas ay ka yimaadeen waxaana aan ku sii waliba cadaynayaa Xaaji Maxamed Xuseen oo kale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii markii hore markii dambena guddoomiyaha noqday wuu ka tegey wuu ka baxsaday xamar wuxuu tegey masar idaacaddii sawtu carab ee af soomaaliga ku hadli jirtay ee 4 kilo aasaasay ayuu ka soo hadli jiray wuxuu halkaa ka soo eedayn jiray SWL iyo siday u dhaqmayso ayuu ka soo sheegi jiray talyaanigii inay u gacan gashay ugu dambeyntii waxa lagu qanciyay inuu soo noqdo waayo wuxuu runtii markaa isaga laftiisu xisbi shuuciye oo aad u xoog badnaa oo masar joogay oo dee uu haystayba masar ninki loo dhigay Jamaal Cabdinaasir ayay ku xidhmeen isaga iyo nin kale oo isna lug weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliland oo loo dhigay Sayid Axmed Sheekh Muuse oo sameeyay xisbiga loo dhigay Xisbullah ayay saaxiibeen oo waxay ka hadli jireen idaacadda Sawtul Carab waa idaacadda markay meel walba gaadhay Ingiriisku uu kaga hortagay BBC-da inuu sabayo 7 kontakii si uu uga hortago isagu dambe markaa wuxuu arkay propaganda weyn inay kaga socoto Masar oo markaa aan ogolayn masaarida markaa Jamaal Cabdinaasir reer Galbeed kula dagaalamayay ninka Jaan Maxamed Baas ahaa guddoomiyaha SWL waxay noqotay inuu halka ka soo jabhadeeyo markaa jabhadeynta uu soo jabhadeeyay iyo cidii ma sheegto oo ugu dambeynta 1960-gii Xaaji Maxamed Xuseen wuxuu hoggaaminayay xisbi la baxay Great Somalia oo lahaa Soomaali weyn baa sameynaya ayuu 60-gii guddoomiye u ahaa Cody Try 1960 wuxuu hoggaaminayay xisbiga xisbiya kale oo uu ka mid yahay xisbiga Digli Mariflay ka mid ahaa waxay ku dagaalamayeen meeshii lagu shiray horteeda waa Cody Try marka muranada waxaan oran karaa talyaaniga oo dee awood badan lahaa ayaa waxa uu gacanta ku dhigay xisbigii SWL marka marka leey SWL way halgabaysay dibuud Sweden ka raalka wala wala baari kara xurmada ay dhalisay wati matan lagu dhawaaqay in la siiyo Cody Try ba mise xurnimo kale oo dagaalamaysay ba jira kaliya waxay oran karaa waxay aad isu leeyeen Soomaalidii kale ka soo horjeeday ee xisbiyada ka ahay waa xisbiye kale jiray oo ay in badan murmayeen waa xisbiga metelayay raxweyn guud ahaan reer Baydhabo iyo eeriyadaas oo dhan maaha Baydhabo kaliya waa dhul dhanay waa xisbiga metelayay SWL kuma jirin SWL lama taageersanayn sooba ka mid ahaa oo nin caana ahaa oo siyaasi caana ahaa sooba wuxuu ka mid ahaa xisbigaas uu ka mid ahaa marka hore SWL buu ku jiray laakiin wuu ka baxay marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin iyadoo oo si daacad oo degan loo baarayo la iskana ilaalinayo wax ku tirkuteera adigu maxaa tahay raacaysa waxaan runtii waxaan tahay raacayaa buugag fara badan artikalo uu qoray ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Cali Booraay oo reer Banaadir ah dhawaab uu dhintay ilaahay uu naxariiste waayo waxaa jiray xisbi la barbar ahaa oo isagu gaar u ahaa reer Xamarka oo la oran jiray maxaa Xamar Youth Club ayaa jiray oo isna samaysmay xilliyada xagalna iyaga u badnaa xagalna xisbigana gaar baa u ahaa reer Banaadirka marka ninkaasoo kale oo qoraalo badan sameeyay farshaxan fuad nin la yiraahdo oo isna runtii aad buu uga qoray waxa kale oo la qoray buugag runtii de midba aad meel ka soo qaadan karto waxa jira ninkii loo jeeliq liqato ilaahay uu naxariisto buug isna qoray la yiraahdo dalkii filka weynaa oo ay ku qoran yihiin waliba warqadihii la isu diray waxa Xaaji Maxamed Xuseen oo kale markii loo yeeray in la dib u soo noqdo adraado kale uu u qorayo warqado uu leeyahay waxa tahay guddoomiye aan wali ku aqoonsanay inaad anigu adigu noo tahay guddoomiye ee soo noqo qoraalo badan buu runtii oo muhiim u galiyay buugga buug fara badan baa jira laakiin buugga in lagu qaldamo ma aha waa in laga taxadaraa oo marka baarayso meelo badan waxa ku jira uun waxaan oran karo faan iyo bumbuunin marka bumbuunintu hadhow way ka hor imanaysaa dadka Soomaalidu waxay aad geer jiraa cili umay talin kareen cili may gumaysan kareen laakiin maamulka aanay fahamsanayn baa gacanta ku hayay maamulka markay fahmeenna waana dhaaf bay ku yilaahdeen wax kale ma yoolan
لكن شبهنا ما يسوس ما يسند سيد الجيرينا تبل مليون كذا مرة دمان وحتى ما تطلع مسا كل انتهى عيد كوشر كذا زي ما تشرت مركه هل جنكو نوع جوني وها أو إنغريزكو أو غرا وأس وير مركه لقاه ضيو وحلا يسلا أو غرا باي حيد بان ولا كرا إيه ونا أقوم تودي إيتال كودي دهنتي دلالي ربينا إني مركه سلا أنا طيان وبدأ ورا يعني تكو بدل لجنه ما أنتي لو قندي ولي بوحلا شجع إنا يا حي سجالي يكون تونكي ده توصلوا البريري مركز تونكي السنة ده وهو كل ما سجالي يكون تونكي لكن السنة كاو حكود دراي فرسامي تليان بوتي أي هالك حتى دوري تي أو دوري حتى إنه صدق السنة ده دوري هو مركز وحياة بحاس وكله طبعا ويكد دار يينو دمي دوني إن سلا قعدت لو قدي هو لكن وحنا أولا كلا تليان وما ملكي تليان جي مركز تري إيه إس وي إل ويس ده جرين وحبر الشباب لهم بودري هاي فرابان بصوت أوبري SWL اسمي دي درين تليانيا هدي قف إليه هاي ويس دي درين ده وينوشر حكرا تحرع وحا أغمهم سبعنا الوراكرا وحي قراي ورانا دلي ستري يونيت نيشنك كو أغمه سواقوا كو أدالي هلان كرة تلانيلي أغباران والي هليا وميرابضان والي هليا SWL شو ورقاده دريسي تليانيو ورقاده ودريي يه يونيت نيشنكو قاكي ولدق ميري دوريين مكي اللي حقيقة مفرادنين إجمادين والله يا حتى وفتجي وحكي كوبناين دبعتنا أفضل شيء أنا ومال ما حد دبعتني لعدي أو ترياني بدل بالجود لي مقدشو وحلو شيء أنا ويكون طن لكن وحى إسليني فهمتي أنت بدل ما هي الصومالي بهاي هذا بقى لبس سؤال بندوني إن كويتي أو سكودو أسوأ الكل جد ما يهين والركلة شري وأسن الكمدة هاي حريد نوعية وكده هاي وسؤال شو كله سؤال شو لبادن كويتي وحويان أسوأ ال لفتي سامين نوعيبي وقوية كل هيد أسوأ الوهرة لنتي وحي سامين ويكوية عرطي روكي مكا انجريسو كعانتك وهيي وقعانتكو دغي يكو عصبا لين عصمال لان بروتكتري ووهرق وهيي يي NFT سامين ويكو ميارا المركة وهي وحي سامين ويكوية عرطي روكي ده سوماليا إتريان كعانتك وهيي يردو روكي وكاقبصة ده إتوبيا أي سامين ويكو إلا تكتشيقة إلى يو إيريا دا سردن ميلابد بالاق فريح في سبب بالاق فري هدي لغا تقوية حقا سوماليان way soo gaadhay oo dad badan baan taageerin laakiin SWL xafiisa laga furay Hargeysa iyo waa laga furay waxaana aan ka tilmaami kara Haaji Khalif Sheikh Hassan oo kale oo gudoomiye u ahaa ayaa ka jiray xagga Soomaaliland oo SWL soo ahaa waxa kale oo jiray in loo oran jiray ilaa waxa isteen Macalin Qasim oo macalin aan ka ahaa xagga Burco iyo Sheikh iyo macalin ka ahaa isagu ahaa SWL bisnaaha marka ururkaasi talaabo muusiga qaadin oo runtii may taageerayaal badan muhiim laakiin sawu waa laga furay dhinaca SNS SNS waxay kasoo bilaabantay markii hore SNS markan 48 hili isugu imaanay Muqdisho way tageen salaadinta kasoo koow waxa tagay xisbigan SNS oo ahaa xisbiga markii dambe SNS isu bedelaya waxa aan helay runtii fuad oo runtii qoraalo badan ka qoray meelo badan la tixraacaya waxaan weydiiyay halka uu ka helay magacyo imkan sheegi doono oo runtii aan hore u arag بولاي أو كلينيكا عن كشي كينا يا عبد القادر بولاي إلى هون حريسته أو أهاني الصحفية سكرتيرنا وها أيوه عدينا يا إنه هاي قرال هي يسوق وفتجي كي يمسو مالن مركاو حوش يا جاي سعيد عبد عابي إنه قدوميها أورك أسنا سها محمود جامع أردوهوي نكاس عام بوها رنتي تاريخ ليرنا والله تطلع مية غانا لكن تطيه هرسي في عم بيوجرنيان هالجماعة إلى حلقة 46 كي هالجمعية بوها وحان وكلن تيشيل كويا لها كيسة 76 كي بحيلي قيدة ولدي من التريبو لحيلي وينوها صحفية حاجة كلمة سياسية وحان وحا حقايه قود اي اسانس عمر هره وحا وحا استقدوميه اسانس اي عارقابو حاجي كان محمد واسنا حقايه مالية ها اسانس ابراهيم علي اسنا حبين بوكا ها اسانس احمد سليمان قدوميه اسانس برعبوها runtii hore magacyada amaan u arag meel ay ku qoran yihiin waxa weeyaan xisbiga isu bedeli doona 50-51 kii meelaha ama 52-gii SNL marka SNS ayaa marka hore hooganay oo runtii xagga Soomaaliland ka jirtay SWL marka xubnihii ku jiray waxay cadeynayaan in urdo xoo kale uu ahaani mutacallima aad aqoon fiican u leh ka caawinayay wax fara badan oo dhisida SWL ah way arrimaha dadka hore meela ay ugu qoreen ma arag laakiin ka dad badan ba cadeynaya inuu markuu u yimi uu muddo la joogay xitaa mar sanad ku dhaw oo uu arimaha dhismaha xisbiga SWL uu kala shaqeynayay laakiin markii uu ka soo noqday
waxaa la sheegaa in uu aad u saluugsanaa kala qaybsankii ku dhacay Sweden. Runtii taariikh badan oo aan horo maqal oo ogaa laakiin inaan ka faa'iido doono aniga iyo dad badan oo ila mid ah, dad badan oo tixraac raadinayay ama raac taariikheed, dad badan oo laga yaabo inay qaarkood shakiga geliyaan taariikhdan soo baxday oo iyaguna in soo dhaweynayna inay dabcan kula soo xiriiraan dardaar noocyo baad u dir lahay dadka. Qofka bini'aadamku inta uu nool yahay waa wax iska kooban. Dadka waxbartayna waxaa qasaba inay raadraac xiraan. waxna waa wax dadkii goobjooga u ahaa la weydiiyo oo maanta waxaan malaynayaa in yar baa ka sii nool, laakiin in badan baa laga hayaa waraysiyo. Waraysiyada in dhalinyaradu aad u tixraacdo dhadhansato dadku marka ay wax ka waramayaan waxaa laga yaabaa kiigtaa ka mid ahaa in wax ka yar qalqaldamaan qaab uu u sheegaya in xitaa magaraansa dee waxa weye waqti baa kasoo wareegay, laakiin wax badan baa laga faa'iidayaa. Qaar waa taas, qaybna waa qaybta wixii raadraac ee qoran, wixii markaa in aanay noqon waxaasaa la yidhi iyo waxaan jecelay, inta badan waxaad jeceshay iyo waxa jiraa margabay kala duwan oo anba waxaan kusoo barbaaray iyada oo halgankii marka halgankii waad isweydiinaysaa, halgankii ma maxabaday siteen, miyay dagaalamayeen, halgankiibaa lagu soo jabay, halgankiibaa SNL baa soo dagaalantay, SYL baa soo dagaalantay, qaabkay u dagaalamayeen inaad isweydiiso xaq baad u leedahay. markaad baadho si degan u baadha, way iga dardaaran, si wanaagsan u baadha, kama wado may halgamayn, way halgamayeen, laakiin qaabkay u halgamayeen oo sidiisa shaakiisa la eg uun baara halganka hubaysan wuxuu idinla geli doonaa wuu jiraayo. Maxamed Cabdulla Xasan baa ka mida oo Sheekh Bashiir baa ka mida oo Sheekh Xasan Barsanaa ka mida oo dagaallo ka dhacay xagga madaxda Soomaaliya oo fara badnaa baa jira oo kuwaas way jiraan oo gaar baa loo baari karaa. Laakiin focuskan waxaan saarayo Ismaaciilla aad igala sheekaystay waxa weeye waa SYL iyo SNL iyo xisbiyada waliba SYL sideebay macnaha ku dhalisay gobonimadii. Markaa gobonimada ay dhalisay markaad isweydiiso ee dib u noqoto dee wax badan baad gidaarka soo taabanaysaa, kadib waxaad ogaanaysaa qaabkay u samaysnayd, yay la dagaalamaysay Mataliyaan mise Ingiriis, oo su-aalo badan baa kugu imanaya, ma Ingiriiskay la dagaalamaysay, Mataliyaanigay la dagaalamaysay, ma Soomaaliyay la dagaalamaysay. Aad uga fikira baara oo raadiyo oo buuga ka qora. Waa dardaaran aad wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay Sayid Axmed. Taariikh iyo halgan gubanimo dooma lala soo maray dhowr daqiiqo laguma soo koobi karo. Soomaadina maadaama in badan kala durdurugtay in kala xigsado taariikhda laga yaaba, marka waxaan rajaynayaa inay tan u noqoto ciddii xiisaynaysa tixraac ay u baahan yihiin. Adiga laftaadu bugaagtaadu afar bay marayaan, kan u dambeeya oo dhowaan soo bixi doona hortiidana yaalla iminka waxa la yidhahdaa afgembigii dhicisoobay ee Soomaaliland 1916 waxaad uga jeedo iyo waxa ku dhex jiraiyo waxa weyn sugayna kasii hordhicmayna. Aad baad u mahadsan tahay Sayid Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.